wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Ali Abdullahi oo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaaray ayaa agab caafimaad ku wareejiyay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Togdheer. Agabkan caafimaad oo isugu jira oksijiin iyo daawooyin ayaa waxa goobtii lagula wareegayay ka hadlay ugu horeynba isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Caseer iyo barasaafka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xaydi iyagoona uga mahadceliyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland. Agabkan caafimaad ee maanta la soo gaarsiiyay magaalada Burco in lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay shan iyo lixdan haamood cylinders oo oksijiin ah iyo laba kun oo lagu baaro rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado haddii qofkaasu uu positive noqdana marka kan kale PCR-ka inoo yaala shaqaynaya marka in isna lagu hubiyo. Runtii wasiirku aad iyo aad buu dadaal u muujiyey. Mar labaadna waan ku soo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Qalabka qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu talagalay ee oksijiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana kaa gudoonay. Mid baa qaan halkan uga diray gobolka Togdheer. Waa aragtaano oksijiintayna sheegayna waa inoo taalla, wixii lagu baadhayo waa inoo yaalin. In ay isbaadhaan aan odhan inta guryaha galaan oo fureen baan nahaya, oo fureen baan nahaya inay yimaadaan oo isbaadhaan oo caafimaadkooda baadhaan oo caafimaadka dadkooda badbaadiyaan ayaan ka codsanaya. Waxaa kaloo dhalinyarada ka codsanaya si wasiirku sheegay, xanuunka waxa soo qaada waa dhalinyarada, cidda loo geynayana waa waalidkii iyo hooyii iyo aabbihii. Idaynaan rajoobin, inaydaan agoomin, isna ilaaliya, idinkuna isilaaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdillaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka feejignaadaan cudurka COVID-19. Waa markii labaad ee dhowaan gobolka yimaado. Markii horena waxaan u nimi kow qiimeyn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhowba loo sameeyey oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhayo xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba. Waxaanu keenay 56 haamihii oksijiinta oo 56 kuba ay buuxaan, waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigi ama labadiigu hal marba loo baahnaan doono, taas markaa culayskii qayb ay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sugnaa waa ventilatoradii ama mashiinkii qofku marka naqasku ka soo bixi waayo ee haantan wax u tari weydo loo gudbiyey heerka loo gudbiyey ugu daran la isticmaalay baanu sugnaa saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sugnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaala gudaheegii, laakiin waxaa loo baahan yahay mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsaa. Waxaanu sugnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sugnaa. Waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaan aan filanaa inuu yimaado mashiinkii sameynayay ama soo saaray oksijiinta laftiisii inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, waqti un buu ku xidhan yahay iyo imaatin. Dadka waxaan u sheegaynaa xanuunka halkiisi ugu joogaa uu fidayaa. Waxaan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortagay ay xoojiyaan oo kala fogaanshihii iyo farxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado, dhallinyarta gaar ahaanna inay waalidka ilaaliyaan oo qof dhalinyartaa waan ognahay inta badan xanuunku saameyn badan kuma laha, laakiin dee gurigii buu geynayaa oo hooyadii iyo aabbihii iyo awowgii ayda ay joogaan, taasna waxaan u baahanahay taxaddar in la muujiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisi iyo aqoontiisi la helo. Taana waanu wadnaa tababaradii iyo aqoonsiweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa. Waxaan u odhan lahaa ugu muhiimsan adduunka dhan waxaa la isku dhaafay waa maamulka. Wasaaradda caafimaadkuna waxaanu bilownay in waxa ka beddel lagu sameeyo maamulka caafimaadka oo aan hadda bilownay, taasna waxaan aaminsanahay in la joogteyn doono. Isbeddelku ma aha qofka in shaqada laga kaxay, laakiin tababar in la siiyo, in xirfadiisa la kordhiyo, in laga warhayo qofka laftiisii xirfadlee caafimaadkii oo la joogteeyey in la tayeeyey aan ku jirnaa. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.